adduunka garaha dhinaca milatariga waxaynu si gaara u bartilmaameysanaa wadamada ay dadka soomaaliyeed u baahan yihiin inay wax badan ka ogaadaan xogahooda ciidan haddaba daawad ay nagala qayb qaado faafinta barnaamijyadan aynu halkan kusoo gudbino adigoo lasii sheergaraynaya saaxiibadeeda dowlada ethiobiya ayaa weli ka biyo diidan joojinta buuxinta biyo xireenka grand oo muran badan uu ka dhex dhigay iyada iyo sidoo kale dalalka masar iyo wadanka sudan bartamihii bishiina soo dhaaftay ee julaai ayay ahayd markii si rasmiyaad isaba u bilowday buuxinta biyo xireenka maranka u dhaliyey taasoo xiisada sii koranaysa masar oo dadaaladai ulmaasideed u gashay sidii loo jooji lahaa damac ethoobiya ee ku aadan in si dhaqsiyaha buuxinta biyo xireenkaas y u samayso ayaa ku fashilatay qorshahaas taas oo keentay in xaaladdu ay cakirnaato masar ayaa ka cabsi qabtay inuu hoos u dhaco koto boqolkiiba biyaha niil waxaana hadda geed dheer iyo mid gaabanb ay u kortay sidii loo haki lahaa ama ugu yaraan wax looga bedeli lahaa qorshahadi sababo ee saddexda sano lagu buuxinayo taas oo saameyn karta todobaatan iyo shan boqolkiiba beeraleyda wadanka maser waxaa socda dadaallo ay wadaan dhinacyada kala duwan si miiska wadahadalka lasugu keeno saddexda wadan ee ethoobiya masar iyo sidoo kale sudaan ay ka dhexeyso qadiyadda biyo xireenka haddii middaa lagu guuldaraysto ethoobiya bilowda buuxinta waxaa la filan karaa dagaal laba dhinac oo dhiig uu ku daato haddaba si aa hore inooga barateen waxaan isbarbardhig ku samayn doonaa awoodaha ciidan ee dalalka masar iyo egybt labadan dal ayaa ugu horreeya liiska dalalka afrika ee dhinaca awooda ugu badan dalka masar ayaa ah dalka ugu awooda badan ciidan ahaan qaaradan afrika iyo sidoo kale asia waxay adduunka kaga jirtaa kaalinta sagaalaad halka ethoobiya ku jirto kaalinta lixdanaad arintan ayaa kuu kala caddeynaysa xadig ay kala taagan yihiin awood ahaan labada wadan marka hore haddaan fiirino tirada guud ee ciidamada u diiwaan gashan masar وسجل بقول يا كنتم كن وحا وحا واسكري وحاس ستة وسأوش قين كرا أفر بقول يا فرتكن وحكي دوا أفر بقول سديت كن لكن مصر أودك كن الكبد يهين سجاشن يستجعل مليون وحد دجال ككقي بقول كرا دات كن وفرت لي سدح مليون أو دقتا صدر اللي حب كي بدات كود كاس مصر لنا عيثوبيا عيدا كودي واقشنا يا ترى هن بقول لحدنا يلا بكم من الله هن أسكر كيدا لكن كدوات شن اللي بعتم ليه نوقفوا يتوبيانه ayaa dagaal geli kara waana wax ka badan saddex iyo labaatan boqolkiiba dadka etoobiyaanka oo gaaraya boqol iyo siddeed milyan wax ka badan miisaaniyadda sanadlaha ah ay uga baxda wadankaasi masar dhinaca ciidamada waa koo iyo toban milyan oo doolar ethoobiya ayaa keliya miisaaniyada ku bixisa saddex boqol iyo konta kun oo dollarka maraykanka marka loo fiiriyo awoodda dhinaca ciidamada cirka laba boqol toban yo shan diyaaradaha dagaalka ayey masar leedahay ethoobiya ayaa keliya leh afar labaatan diyaaradood taas oo ka dhigan in etiobiya wax badan halkaa looga sareeyo laba boqol sagaashan iy afar oo diyaaradaha nuuca qumaatiga u kacaa ayaa u diiwaagashan dowlada masar ethoobiya ayaa keliya haysata soddon iyo saddex diyaaradood awoodda dhinac cirka haddii labada wadan ay ku baratamaan maalin cad ayaa etiobiya la muquoni karaa dhinaca ciidamada dhulka haddii aynu fiirino taangeyada masar ayaa tuban jibaar ka badan kuwa ethoobiya waxaana ay qaahiro leedahay afar kunlabo boqol sagaashan iyo shan taange kuwaas oo aada u fara badan halka ethiobiya iyay haysato keliya afar boqol kow iyo toban kun oo gaadiidka dagaalka ayay masar haysataa tiro taas ku dhow ethiobiya ayaa sidoo kale haysata lidka diyaaradaha ee iskood isku maamula masar waxay leedahay kun iyo saddex boqol iyo sagaashan xabo halka disababa ay haysato lixdan iyo todoba xabo oo keliya madaafiicda goobta masar waxay haysataa laba kun boqol sideetan iyo sagaal halka ethoobiya ay haysato lix boqol iyo konton keliya isbarbardhig badan kuma sameyn karno awoodda nhin ah ciidamada badda labada waddan maxaa yeelay ethiobiya ma lahan awood sidaa u buuran maraakiibta diyaaradaha xambaare masar waxay haysataa laba een xabo ethoobiyana waxba ma haysato sideed xabo oo maraakiibta gujiska loo yaqaano ayay masar leedahay ethoobiyana weligeed taas mayna helin dooniyaha dagaalka iyo maraakiibta yaryar ee dagaalama midna ethoobiya ma lahan sababtaymidaa u dhacdana waa inay tahay dal aanan bad lahayn islamarkaana aan lahayn ciidamada islamarkaan aan lahayn ciidamada badda wixii ka horeeyay sanadkii labada kun sdeed iyo tobankii markaas uu ra-isul wasaare abiy axmed hirgeliyey maser ayaa waxa u diiwaan gashan afartan iyo shan dooniyo iyo sidoo kale maraakiibta soo saara shidaalka kuwaas oo ka qeyb qaata waxsoo saarka dalka sideetan iyo saddex ayrboor iyo saldligii ciidamada cirka ayay masar leedahay halka dhigeeda ethoobiya ay leedahay kontoniyo toddoba en dood iyo sallig ciidan kuwaas oo ay leeyihiin waaxda difaaca wadankaasi ethobia ciidamada masar ayaa lagu tilmaamaa inay yihiin kuwo aada u awood badan waxaanay haystaan nidaamyada gantaalada difaaca kuwooda ugu badan waxay hadda wada hadale kula jiraan waddamo ay ka mid yihiin maraykanka iyo ruushka ayagoo uquudareynaya inay lasoo wareegaan nidaamyada gantaalaha difaaca ay ka mid yihiin s afar boqol iyo sidoo kale kuwa batriotka ee waddanka maraykanka u leeyahay awoodda dhaqaale ee sidoo kale ay leedahay waddanka masar ayaa suuragal ka dhigaysa in ay sallagi ciidan oo dheeraada ka samaysato qaaradda afrika gaar ahaan geeska africa waxaana haddaay wadahadal kula jirtaa somalilan inkastoo arrintaasay ethoobiya aada uga soo horjeedo haddana qorshaha ay xukumadda hargeysa qaadato ayaa ka dhigaysa mid jawiga beddasha isku celcelis ahaan dadka siyaasada falaqeeya waxay aaminsan yihiin in ethoobiya iyo sidoo kale wadankaasi masar haddii ay fooda istiraan ay awood ahaan wax badan weyn tahay dowladda waddankaasi maser laakiin aynu fiirino xulafada ay kala haystaan wadamada marka geeska africa la yidhaahdo oo ah halka labada wadan ay ku dagaalami karaan dalalka geeska africa ayaa dhammaantood taageersan wadankaasi ethoobia oo waxay yihiin isbahaysi siyaasadeed iyo sidoo kale mid military soomaaliya ayaa dhawaantan waxa ay shaaca ka qaaday in ay la safo tahay wadankaasi ethoobia حلو ودم هذا جامعة عربتها يو عدين ايه قرار لو بارين يو ايه لكن دلك عربتها دمانتود أنتود وحاي اللي سفيه مصر هل الجزيرة يا وحوا دوان إن ودم هذا عربتها يا أفكار باركي سكتها هاي تاجر ومجريان يوم دولة مصر لكن أي لنا عكلا تاجر يي دولة ثوبي دلك تركيا أيها صاحب دولة إن حكومة ده دي سوبا waxaanay isku dhacsan yihiin dowlada wadankaasi masar in kastoo ay adag tahay in dalka turkiga uu ka qeyb qaato weerar lagu qaadayo waddan moslima haddana waxa uu xulafo dhow la yahay dowladda wadankaasi ethoobiya iyo sidoo kale dowlada wadankaasi soomaaliya oo isku dhinaca sida la aamisan yahay eritorea ayaa muhiim u noqon karta <imitation> dagaal dalalka dhexmara maadaama biyahooda ay muhiim gooniya <imitation> u yihiin dowlada wadanka ethobiya sidoo kale dowladda jabuuti ayaa sidaas oo kale xiriir ganacsi oo weyn la leh dowladda wadankaasi etoobia waana halka la filayo inay saldhigan doonaan ciidamada badda ee u dhawaatan anba qaaday inuu sameeyo ra-iisal wasaaraha wadankaasi abi axmed inkastoo dadka waxfalaqeeya ay hoos u dhigayaan rajada laga qabo in dalalkan ay dagaalamaan haddana xiisada ayaa meel xun gaari karta maadaama xilli sii horeysay ra-isal wasaaraha etoobiya abi axmed uu shaaca ka qaaday in dalkiisu u diyaarsan yahay inuu difaacdo danihiisa goonida madaxweynaha wadankaasi masar abdifattax siisi ayaa isna fariintaas la mida muujiyey laakiin dalalka quwadda adduunka isku sheegayna yihiin sida maraykanka ruushka iyo sidoo kale wadanka china ayay u badan tahay inay aen qeybtan isku hardin doonaan maraykanka ayaa saaxiib dhuwla ah wadankaasi ethoobia laakiin isbahaysa buuxo ayuu la yahay waddanka masar taasoo adkaaneysa inuu dhinac raaco laakiin shiinaha ayaa waxa uu mashruuca ugu badan ka fuliyaa wadamada ee geeska africa ku yaala gaar ahaan etoobiya iyo sidoo kale wadanka kenya tani waxay ka dhigan tahay in xukumadda beijing oo sidoo kale saldhig ciidan oo military ku leh waddankaasi jabuuti inay la safan doonto xukumadda adisababa ruushka ayaa isagana ka qeyb ah ololaha lagu sameynayo ciidan gooniya oo badda oo ethiobiya samaysato markay halkaa marayso waxa ay la safnaan doonaa xukumadda addisababa maadaama isku dhacyo dhinaca een xiriirka diblomaasiyadda uu ka dhexeeya cabdilfatax siisi iyo sidoo kale madaxweynaha wadankaasi ruushka valadimir putin si kasta oo labada dal u kala qalab iyo ciidan badan yihiin haddana diblomaasiyadda iyo sidoo kale ee ka dham ahaanshiyaha cidda ay dhankiisa tahay ayaa guusha qaadan kara mar haddii ay labada dal natiijadooda noqoto in aastada laysu daro laakiin waxaan rajaynaynaa insha allah in gobolka aysan wax dhibaata a ka dhicin sababtan warbixintan idiigu soo gudbinana waa mid aynu ku doonayno in aynu kusoo bandhigno xogaha iyo macluumaadka aada ugu baahan tahay dhinaca ciidamada ee dalalkan haddaba daawade wadamadee ayaa jeceshahay inaad iisoo gudbino xogahooda militery iyo sidoo kale awoodooda ciidan sidoo kale waddamadee ayaa jeceshahay inaanu isbarbardhi ku samayno si aada u ogaato macluumaadka iyo sidoo kale qaabkay u kala, kala, kala qaabka sarreeyaan qaybta hoose farintaada inoogu reeb barnaamijkiina intaas ayaan kusoo gabagabay doonaa insha allah